munaasibada oo si weyn loo soo abaabulay oo ka qabsantay xarunta maamulka gobolka Gabeel ayaa waxa xilka lagu kala wareejay gudoomiyaha hore ee waxbarashada gobolka Gabeel ee Kaysa Ibrahim Abyan iyo gudoomiyaha cusub ee xilkaasi loo soo igmaday Jaamac Raage Jaamac dhamaan mas'uuliyiinta xil wareejinta ka hadlay ayaa si sabootiyey gudoomiyaha hore iyagoo gudoomiyaha cusubna Ilaahay uga bariyay inuu xilkaasi ku asturo sidoo kale gudoomiyaha waxbarashada degmada Wajale Dhuux Cali Aqli ayaa shahaado sharaf gudoonsiisay gudoomiyaha hore waxbarashada gobolka Gabeel gudoomiyaha hore waxaan leenahay Ilaahay ku nabadgeliyo ciyaad qabateen sidii madaxdi hore sheegtay ee walaaga marakacaya gudoomiyaha kale waxaan leenahay soo dhawow maanta la isbartay ee hawshi dhaqaaq lahaydna bedel baa ku imanaya marka waxaan leenahay balaaday inuu aanu duceyna bal gudoomiyaha cusub inuu mudayna gu si yareego kagala inuu si nabadgelinayo miskeyse gudoomiyaha hore waxbarashada aan ku duceynaa sida horeba lagu wada duceeyay Ilaahay meel sana ku geeyo gudoomiyaha cusub ee jaamac isna soo dhawow baan leenahay ku soo dhawow gobolkii Gabeelay gudoomiyaha horena ugu tagay jazaa kala khayr ka iyaga cusubna waan soo dhaweynayna gudoomiyaha horena waxa leenahay gudoomiyaha wixii aad qabatay ee aad ka qabatay waxbarashada anana waa ognahay ilaahayna waa ogyahay gudoomiyaha cusub waxa leenahay gudoomiyaha gobolkani waa gobol aqooneed waana ku soo dhaweynayna wax kugu soo dhaweynayna inaanu sidii aan u shaqeynayna iyo labilaabkeed kula shaqeyno gudoomiyaha cusubna waxaan u ballan qaadanay inaan si fiican ula shaqeyno oo kulay maadaama waxbarashada tahay dad wax weeyaan wax iskaabaya ina si fiican loo shaqeyno dhamaantii waxa la leeyahay isagana soo dhawow gudoomiyaha waxa la leeyahay Allah ku nabad galiyo qof aad iyo qalbi fiican buu ahaa runta marka laga hadlo waxaan Ilaahay kaaga baryayaa hawshii aad u qabatay gobolka iyo qaranka Soomaaliland Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ha ka abaalmariyo waxaan leeyahay jaamac waa qof aad u qaaliye isaguna Ilaahay subxaanahu wa ta'ala gobolkii buu yimid gobol aad iyo aad u qaaliya niyad garbaha baalashu ku duulaya waad u noqotaan wuxuu ahaa nin aad iyo aad u dulqaad badan oo shaqadiisana aad iyo aad ugu fiican buu ahaa wax badanna gobolka ka qabtay gobolka waanu hambalyeynaynaa halku tagana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu guul iyo horumar uu ku sii jiro gudoomiye waxyaabaha laga rabaa inaad waxbarashadan tayadeedana kor u sii qaado baa laga rabaa oo aad baajiso ardayga hargeysa waxbarashadiisii dugsiga sare iyo jaamacadihii u tagaya oo aad ku dadaasho sidii uu noqon lahaa dugsigiisa sare ardaygu halkan uga geli lahaa sanad iyo 24 maalmood ayaan xilkahay sanad iyo 24 maalmood ayaan xilkahay oo horumarka aan ku faanayo hadii Ilaahay naftay ii daayo marka dambe aan raag Gabeel ka warama madaxa waxaad qorsheyntaan ka dhignay waa master degree ICT ah waa dhalinyaradii shaqo qaran laga qaatay fadhiiso waa waxaan isleeyahay waxqabadkaaga ayay fowlaad u yihiin xogta shaqaalaha waan helay waa ibada baan ku daalay inuu kana farxaan baa gacanta ku haya oo xagga dambe aan ka soo sheegi doono haddii Ilaahay ilaahdo si fiican baynu wada shaqayn doonaa waxaynu isla tegi doonaa wasaaraddeennii iminka waa xilwalejino hadal badan u malayn maayo inay iga bannaan tahay kaysena halkaa uu geeyey ee uu ii sheegay inuu halkaa soo gaarsiiyey anoo in yar muba sii saaraya tilka biltilka in maalin dhow aana layga bedelo waa sunna haddee dowladnimo intaaad soo qabatayna waan kaaga mahad celinaya anaa intaa in leeg ayuunba sii saaraya haddii Ilaahay yidhaaho oo maalintaa waxaan ku faano ana aan samaysan doono haddii Ilaahay yidhaaho ta kale waxa weeye shaqada deewaal kale leeyahay wasaaraddu waxay leedahay waxaan ku ballan qaadayaa inaan wax walba sidii ay u shaqeyso uun ugula xisaabtamo si fiicanna aan ula shaqeeyo maamulka gobolka ama maayirka ahaato ama bare saabka ha ahaato ama heer degmo iyo heer gobol ilaa heer tuulo aan si wanaagsan ugu shaqeeyo hay-adaha kale ee ila shaqeynayana aan si fiican aniga wax kale ay dheer oo dee gudoomiyenimadu odayna waanahay waanan isu kiin jiidaya haddii la haydhaaho haddii isula kiin maqli maayo haddii la ilaahay hebel baa yidhi anigu nin qaadanayo meehi nin walba wixii aan ka arko unba wax uga qabanaya haddii la haydhaaho marka isku tashi farabada baa gudoomiyadig iyo baxda waxbarashada ee gobolka runtii la idinka doonayaa oo kolayda aad idinkoo kaashanayaa xafiiska barasaabka iyo degmada iyo intaba haddii Ilaahay qadaro Ilaahayna waxaanu idinka rajaynaynaa adigana gaar ahaan kaaga rajaynaynaa xilka culus ee maanta ku fuulay inaad haddii Ilaahay kugu asturo oo wax ku ool fiican iyo warbixinta maanta uu Kaysa saaxiibka Kaysa halka ka jeedinayo warbixin ka balaadhan maanta Ilaahay uu qadaray uu halka kaa kaxaynayo inaad warbixin ka balaadhan aad goobtaasi haddii Ilaahay qadaro aad ka jeediso runtii Kaysa wuxuu ahaa nin hawlkara
oo sidaa uu ka sheekeyay isaguba runtii wax badan ka qabtay sida kale wuxuu ahaa nin magaalo ah oo kaftan badan oo marka waad sii kordhin doontaa insha allah adiguna anaguna gobol ahaan diyaar baanu ku nahay wixii aad nooga baahato hawshaada khusay runtii inaanu kula fududayno saa la sheegay gobolku waa gobolka ugu dhow caasimadda soomaalidu waxay tidhaahdaa dee dheri nin u dhow baa laf kala baxee wixii halkaa kaaga xidhmana annagoo annaguna ku taageeri doonno inaynu runtii kasoo dhicino waan rajaynayaa oo isu dambayn doonaa waa un maanta waa kusoo dhoweynaynaa xilka in ilaahay kugu asturana waa kugu ducaynaynaa iskuma cusbin jaamac waa macalinkii caruurtayda weeyey inaan horey isu naqaanay weeyey marka waan waa runtiian halkan waxaad ugu timid saaxiibadaa un baad ugu timideh qariib ma tihid waa jacfar cawil hereer magaalada Gabiley.